عليكم ورحمه الله وبركاته. مسكينتي راشي ما بابك لا قصه ولا بحف انا ولا فرك ما قدنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بيسك كشي انت اللي انا كنت رت ما انت ولا ديار نو يا تريشا عليه اللي بيلي بيو على على كلي كلي برور برور على الديد وفهمتين صوده بحا. بسم الله الرحمن الرحيم. كان كي كان شوغا أصحابي شرفت لي أدني سلامي سيدا إيجي عشين سيدا إسبوت غريسان سيدا مركز سعاد ويقول لي رجلسان إنا سي شقستو إنا قبري يروح خفصان إسعان نخوضو سي في عانا وأدق إنا سي نخوضو يقول لي رجلسان مركز أصحابتي إذا والله فدمانتين أدني جعل الله أني حبديو سيدا إيجي عشين الله سبحانه وتعالى هني جعل هذا الحمد لله ماشي وحاق صوك علي لحاق بضان بضان إيجي إماتي ويدها شمي بيبي محاو شقينو سا إلما ما ليضا هاي محاو أردو سا ويرك جوابتو أحقاس جوابتينا أروا إنا نسيو وانيني نفسها مفانتي وانيني نفسها إعلان كأيتكو خروح بنانا ويدسي نقمايا قبل يدي صفي عدي أي مرسي إن شاء الله بيدنا كريم هذا كدب بنا ويقل سعود نطا إعلان خروح بنانا ودي قعمي هي كلاكوس كالي kan way dhamaan weeyaan dad badan ay soo wadiye numberkoodna waa numberkeed waa sha umaleenaya ween inii soo dhibeysan filaayo haduu Allah subhanahu wa ta'ala idmo bismillaahi markii tukaan kale iska joogo hadaa maanta uu suuq tukaanka wixii soo galay baa cabtid aana cabtid wax kasta aad aadna mushkusho aan qonay baad ma gaaban oo buurt intee lagu hayaa heha qofna ma heenaa sooma hadaan inta cala masha Allah tukaankii إن شاء الله بيدنا كريم على وقت ترى وصل صعدة أدو إلهي نفط مقسمه جد كي كسو جرام برا برا بركة السوق ويني قبيه قاعد كأخروح بدن نمن كنا وح خروح بدن على الصو وضع أي كنا السوق ويني نأسينا راش ميك بلا بسلي مي قسمي ساعة إن شاء الله تكون على ليدي وان ليفر على كي هالجارو بنت لكن وح كلا يرير ويني جا نمن كوفي عنه ولكن إن شاء الله بيدنا كريم وحاني الله نحيل أداني تشعل هاي تشانل كده كويس سبسكرايب صار أده هو اللي نلتشوك لايك كومنت شير جرام وحاجة حاجة درا دينا أنا وحنا جوا هاي قيل حتى مقشان الصوري لا من وصارنا هاي جاريها مرا إيموتاشا سوقنا واي ولا سك خيلها مجرتو مركا صوت بحى أرت صوت بحى لما أنتي نال صارو رو صار صارو رو جواب أني سين وراي أكيد صار شيء حاجة إنه يقوى وديدا وحبا ما تقول لا في شح مفيدين أصحاب تأتك أقول حدو بضن هذا نيش على دمانتين أم إلك ستأت شوكتان الله سبحانه وتعالى هنيش على هذا سيدا إيش عشيشين الحق يا بنا واحد لا إله إلا الله الحق لا وين واحد أدنى جرو أدنى مقلاية إن أمستيد ومهم ما شاء الله إلى مكعيس الغور واقع إن الله هذا مفيعنا الحمد لله إلى سبحانه وتعالى ما هذا إسكلا أصحاب الشرف تلا سؤال شو حقين إيه تمات وحقهن شو ما بيبي أدي حاس ما تها إلهم ما لا ده هاي محوش قصة صو صو ده هذا أنا إن عبد القادر أنا وقت ما لي قبو horno uma soo kursani ilmana ma dhalin markii la kursad maana ilmuhu waxay dhashay gabar ahay ma fahanteen masha Allah waxna ma dhalin mana la kursan insha Allah biidna kariim calafkayga sugooya gabarkaan emailaha ugu jirna ma fahanteen Allah idinkiis calafkayga mid qeyr qab Allah kariim maadaama hadda soo wadanka uu xumaaday dadka iska xumaadeen jibi iska xumaaday ummad xumaatay anagana dumar saunahan raga eedeenayna ragar anagana eedeenoo ma fahanteen ilaahay baa ugu wixii fiican insha Allah calafkayna waa sugoona mid wanaagsan ودين يو يو واحد قصتي قانو وأنا جانا أنا فرحة جلي والد كان فرحة جلي وحماة أنا وكلارين عائلة كبر يانا أنا إنت قصتو قبل قصتو مسرنا إن شاء الله anyway وحي يقول هين شو ما يبلو قوا جواب تاد وامي إلما ما أدش جواب تاد وامي ما بلي يقول سو شيء إلما ولا ما حد وش قصة وسؤال آت وناقصن thank you أنا أمها سنتي
su-aalahaas dad badana ay soo weydiiyeen xagga whatsapp hadhihin oo asxaabta hayso xagga facebooka instagramkayga shumee baby 5 aa ku qoran soo booqda insha allah biidna kariim follow isoo dhaha mar dhowaan samaystay laakiin su-aalo dhoolkii iga timaada hal iyo labaa su-aasha xaggiina iiga timaadee waa ka daragteen oo umalaynaya layma guursan wax ma dhalin weli waa gabaraa aawa joogaa calafgaada ayn famino su-aashaada koowaad waa ka bogota umalaynaya ta labaad maxaad u shaqaysaa waa su-aal aada u wanaagsan laakiin jawaabteeda ku siinaya shaqada aaday u fiican tahay shaqada aaday u fiican tahay in la shaqaysto qof ila aadana u baahanin alxamdulilah aniga intaan social media soo gelin ka horay gabar iska shaqaysanaysa ahaa soomaaliya markaa joogana family iyo waxaasaa la jooga laakiin maraan shaqaysan jiray oo mar aan budland aaday aan shaqaysan jiray maasha allah sokor marka adiga xamar mise kismaayo aa joogana familigeyga kale la joogaro hataa aabe iyo way joog laakiin anaa balaan garastay inaan shaqaysto shaqo bilaabo laakiin alxamdulilah xamar iyo kismaayoba ayaday ilaah naxariista kismaayo joogtay iyo ma ogoleen shaqaa sheegaysaa guriga bakeer sii jeed inaad ka qabto ma ogoleen allah naxariista jannada allah ka waraabiyo ayaydayda macaan aada ku jeclaa iigu duceeya ilaahay inuu u dambi dhaafo oo jannadeeda qabrigeeda waasac ugu dhigo maanta khamiis waaye insha allah biidna kariim ilaahay ha u waasiciyo qabrigeeda uu istiimiyo su-aasha aakhar kii aakharan allah dhaaf iskarashi marka insha allah biidna kariim kismaayo markaa jooganay ma shaqaynayno because malayma ogolaan shaqo guriga hataa inaa wax ka qabta ayaday miya ogoleen xamarna sidoo kale familiga ku nolaa markii dambe adiga soo xaanan qaaday oo gabar aqli leh noqday oo wadamo kala kala tagay waxyaalo fara badan waa la kulmay alxamdulilah waan arkay waxaasi macni hadda ma ku dhahooyo ani saasaa ku ahaa kaasaa ku ahaa alxamdulilah waxaa ku noqday gabar adag gabar oo noqonayso baa ku noqday because markii dambena aniga wadankaas ku shaqaysanay sokorna markaan soo tegay haddana soo laabtay xamara imaada cabaaraa joogay sokor kismaaya imaaday hooyaday xamar ka timaaday ii timaaday ana hooyo ima soo korsanin ayay aabe iyo eedayaashay soo korsadeen ayaday aabehay dhasha allahu naxariisto eedaday aabehay la dhalatan allahu naxariisto ay korsatay eedayaashay kale la joogi jiro ay korsadeen way jiraan way joogaan allahan ii xifdiyay inagana dhammaantiina marka sokon kismaayo inoo joogo hooyada ii imaatay xamar ka timaaday hooyada isoo raacnay dhankan kenya imaanay bis markaa adi qaxootiyaasha imaamada degmay qaxootiga anoo cabaar la joogo sokon wadankan kenyan soo galay kenya markaa soo galay kenyan saad ogtihiinbo anigoo informationka nairobi haayo kenya dhan baan nairobi informationkeeda aroo haayo wallahi bakerigaas dishex maanta reer gurigood ka cabta berdan waxaa lagu dhaha nairobi aa la dhahaa meeshaan lacag keen mise gurigan ka dhaqaaqaa lagu dhahaa labaad aroo informationkeeda og markaa inta imaadano marka ani markaa soo tagaa hadafkeega qaxootiga soo tagaa waxay ahayd inaad gabar shaqaysanayso ahaado markaas hooyada qaxooti joogta haddaa ani nairobi fariisto ciyaal xaafad iska noqdo oo maxaa cabay oo xirto oo seexdo antii gurigayga hagaajiso dharkayga la dhaqo waxaa noqonaya qofaa xisaatamaynaa noqonaya soo anyway alxamdulilah markaa wadankan imaaday cabaar joogay caqabado badan waan arkay alxamdulilah waxaas wax laga sheekeyn karo ma ah because waa waxaa kusii dhiirigeliyey kusii noqda gabar adag alxamdulilah anoo shaqaysanayo oo sheexeega gurigeyga kirada waxay iska soo saarsanaya nololmaameedkeyga soo saarsanayo markii dambe social media kusoo biira ah ibraten shime baby weligeyna waa shaqaysan jir reero shaqaa iska ahaa maadaama ahaa dareemi kartiin marka marka wadankaa marka imaada saaso waa shaqaysanaye dukaamoyin iyo ka shaqaysanaye marka qofka su-aasha iweydiiyaan ugu jawaabaya
wadan kala joogta hooyada lama joogta marka hooyada la joogtido kala waxna kusba ayay Nairobi aan jooga guriga asi xanaay kiri waaye cuntada cunaaye lacag waaye dharka xirnaaye wax waaye haye maamadaada oo kale qof kasta si waaye qof waalidkiis wax haysto haddee waalidka ataa wax haystaa masti maaha inaa wax maalin kasta adigoo lagu kori in wax lagu siiyo marka wadankan Kenya waaye inaad shaqaysatid oo ku haboon tahay gabar haddaad tahay waxaan ku leeyahay gabar shaqayso wiil haddaad tahayna maba kugu jirto adigoo shaqa inaad shaqaysatid waaye anigana markaasi waxaan balan garaystay inaan sii shaqaysto anoo shaqaysanaa social media soo galay anoo social media wax nii doo anii hagaajinaya waana shaqaysanahay marka haddaan marka fikirsaday maadaama oon magaca la yeeshtay maadaama waxaan xirta diraca xirta go'a xirta dhaashimeed beeba dharkay qatar rabnaa marka ani waxaan balan galaystay meel ani aan leeyahay oo dadku asxaabtayda gabdhahay igu soo xiriiro inay samaysto saas oogeed anoo hamigaas iyo hadafkaas igu jiro gabdho walaalahay igu sii dhiirigeliyeen aadka u jeclaa laba gabdhood walaalahayga ah oo garabkayga ah haddana wadanka key isla joogna ugu sii dhiirigeliyey oo walaashay mid anhaar lahay dukaan ay leedahay walaashay maasha allah iyo walaashay kale faadan beertoon way joogtaa iyadana garabkayga waaye markasto igu sii dhiirigelisay inaan aniga anoo hadafkayga u ahaa oo walba reero shaqaano oo shaqeynaan ay ugu dheheen adii reero shaqa waatahay waana magaalada waa la qasatay ilaa beerka aan beedine waan lagu kasaa shimee beebi ma waxaa samaysatid hadafkaas anigu ugu jiray markay walaalahay igu sii dhiirigeliyey waan kusii dhaqaaqay garabka kaalinta kowaad waxaa kasii qaadatay hooyaday aadka u jeclahay oo isiciido I love you so much inta adduunka joogtid igu noolo caafimaad tamaam ah cimri dheer igu noolo aqranay waxaan ilaahay kaaga baryahay dandhaaf jana firdowse ilaahay subxana watacaala inagu geeyo qof kasta hooyale waxaan ilaahay hooyada inka faa'iidaysta anigu hooyaday ma isoo kursan laakiin alxamdulilah xaqa hooy waalidnimo way kasoo baxdaan ine ilmanimadii iyo baarnimadii waalidnimada waa ka kabsada hooyaday waa ka qaatay hooyadayna ma kusoo koobi karo inta yarta aan la joogay farxaddeeda yarta ma kusoo koobi karo abaalkeeda bikos hooyooyinkiina ka faa'iidaysta waa iga talo gabar dhalinyaro haddaad tahay waqtigaaga ka faa'iidayso shaqayso haddaad shaqaysanayna waxbaro noloshaada maarey timetable u samayso inaad noqotid gabar wax samaysan karto soo waa noqon kartaa adiga nafsadaada iska dhaadhici inaad wax qabsan kartid soo markaad iska dhaadhicisid sokon qof kugu dhiirigeliyo mise qof kutaala qabto oo garab ku qabto ma weynaysid laakiin adiga haddaad leysi tahay oo u bartay inaad seexatid oo u bartay maanta aroos maa jiro maanta xalfad maa jirto maanta wlow maala aroosow maanta yaa isfura maanta yaa iskuladi intaa waqtigaa ku lumisid soo horumar ma gaaraysa qof kastana wuxuu ku dhahayaa qofti waa tii aroos kasta taagneed qofti waa tii maxaa la furay maxaa la jiray ku jirta waay soo gabar wareegayso gabar nolosheeda maarayn kartid qof rabo maraha soo gabarey adiga wax waa qabsan kartaa qabso fadhiga ka kac jiifka ka kac waa adiga idaabanayo dad badanaa fursado badan oo dadka aa helin gabdho badan haystaa jiro ka faa'iidayso sidoo kale wiilasha oo sanadadan dambe soo kacay waxay barteen inay suut yar gataan iyo shaati gataan tiktok waxa la dhahaa iska duubaan iscadeeyaan qaarkood iscadeynaya qaarkoodna roteso iyo botra la marsanaya gabdhaha la iska gadaayaa soo adiga naftaada ma maaraysanin see gabar iskaga gaday nin wax haysta gabar kasta anaa ku sheegaya buu waraa ku siinooya tiktok maanta o dhan dhex fadhi haddii rabtid maanta o dhan suud xiro maanta o dhan tabar caara soo qaado ma fahantay nino nino haddii rabtid tabar caara soo qaado ma fahantay gabar kasto anaa gabar aan kula hadlay gabar kasta waxay rabtaa nin wanaagsan oo diin leh oo iimaan leh oo shaqaysanaya diin iyo aqoonba leh oo shaqaysanaya kasta haysta waa rabtaa qof diidaya mada laakiin haddii dhahdid haddaa adiga rabtid tiktok inaad ka walaaqdo mid oo kale oo iyada sidoo kale talcaara ku nool oo tiktok iswalaaqaysale ku rabtaa qof kale mukura waata oo kuu sheegay marka adiga meesha ka kac shaqaysa wiilow waqtigaaga waa waqti aada u wanaagsan waqtigaaga ka faa'iideyso gabaree sidoo kale adiga waqtigaaga ka faa'iideyso sanadkan dadku waa dhammaaday inaad adiga wax qabsatid waay intaasaa iga tala ah dadka su-aalaha isa weydiiye waxaan u malaynaya inaad ka dharki doontaan aniga hadda kelix igu ma ku baraarugin inaa business noqdo oo shaqaysto for my lifekaygaba waa jeclaa inaa shaqaysto oo wax qabsado gabar meel iska soo saaris inaa noqdo owalna inaa social media ku jiro waa shaqaysanaya hadda anoo ku jiro social mediana gadaasheedana waa ka shaqaysanaya social mediana waa ku jiro waa ka shaqaysanaya meelo kalena waa ka shaqaysanaya marka waxaa umalaynayaa su-aashaada jawaabteeda inaa heshay hadduu ilaahay idmo haddaad igu caajistid igaraa noqo haddaad ka heshay like subscribe share insha allah biidna karim waxyaalo fara badan waan isoo wadaa
مسلسلكينا ولا صعتها ميل حرابض ومرايا كلا قص وفانا والفرق ما قلنا بركو حني ليه anyway one love أذاني تعال هاي peace bye